kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dabka hadal qaybtan waxaynu ku eegaynaa dalka Ethiopia dawladda Ethiopia ayaa horay waxa ay u shaacisay in qurba joogta u dhalatay dalkaasi ay dib ugu soo laabtaan dalka Ethiopia iyada oo loo sameynayo qiimo dhimis iyo adeegyo dheeraad ah oo dhanka safarada ah tanina waxa ay ka dambeysay kadib markii cadaadis dhanka reer galbeedka uga yimaaday dawladda Ethiopia isla markaana wadamada reer galbeedka ay ugu baaqeen muwaadiniintooda in ay si degdeg ah uga baxaan dalka Ethiopia maadaama colaado ay ka jiraan dawladda Ethiopia oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa waxa ay bilowday hashtag ama codsi loo dirayo qurba joogta Ethiopia u dhashay ee dalalka reer galbeedka ku maqnaa kuwaasi oo lagu baaqay in ay dib dalka ugu soo laabtaan qorshuhuna waxa uu ahaa marka la gaaro bisha ee hadda lagu jiro ee 4th ee Janaayo sanadka cusub 2022 in 1 million oo Ethiopian oo qurba jooga ay dib dalka Ethiopia ugu laabtaan haddaba xiisad ayaa arrintaasi ka jirta wararka qaar waxay sheegayaan in Axmaaradii ay qaybo ka mid ah ku laabteen dalkaasi Ethiopia oo iyagu ay u badan yihiin dadka hadda laabtay haddaba maxaa ka hirgalay qorshahaasi dawladda ay waday ee reer galbeedka looga soo horjeday ilaa iyo hadda sidee wuxuu socdaa maxay tahay xiisadda u dhaxaysa oormada iyo Axmaaradda ee ka jirta magaalada Addis Ababa xarun dalka Ethiopia jaamac ayaa dhinacayga bidix fadhiya jaamacu soo dhow hadhow Ethiopia waa kan ugu dawladdu ay ku baaqday in 1 milyan bisha markii la gaaro oo Ethiopian oo qurba jooga ay dalka dib ugu soo laabtaan maxaa ka hirgalay arrintan بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا غدان بومد الصوماليين ميل كاستاي جوغان بو خله السلام الله عليكم ان ارتا دي و هادلكاسي و هو اسكا اها ماارتي ان جيما تورشو iyo wax iska celin bu aha mooyana 1 milyan Ethiopian inaysan in hadalka abi ku soo noqonaynin cid waliba maarkay waa dareemaysay waana ogeyd ان dadka Ethiopian ku una warun Soomaalida waxay kaga fiican yihiin baajiro way ka wadarisan yihiin waa dad wadaniyada iyo maartay jirtaanka Ethiopia wax badan uu ku weyn yahay weeyaan oo sida maartay ma aha Soomaalida oo kale waxoodu inta badan laab la kac ma aha hadana waxa kaga sii weyn wax kaga sii weyn baajiro waxa soo dhan waa shilinka lacagt laba dhihin inta aad joogtaan dawladda mas'uuliyadiina qaadaysa laba dhihin diyaaradda waa idin ka soo bixinaya qiimo dhimis 900 sodon ah yaa la idin sameynayaa baa leeyahay iyo adeegyo kale iyo buskud iyo juice iyo waxas ah ma adeeg kale marka uu batay la soo dhaweeyo oo loo sabciyo weeyaan iyo maxaan ku yiraahdaa waxyaalo noocaas ah inkii Ethiopian kuna xitaa haduu madaxweyne noqdo ba sacabka wuxuu ka jecel yahay shilinka iyo waxaan ku yiraahdaa hayto soo iska feeri qaban buu iska soconay marka een say dooniba ha noqoto horta wali waa lagu guda jiraa een maaragtay to soo dhaweynta iyo sugitaankii een qurba joogta labadaba waa lagu jiraa laakiin ilaahay waxba kama aabaynin sida ay u muuqato een 1 milyan bu dalbaday umalayn maayo wax kun ka badan hadayba kun tagto yuu maaragtay yuu nasiib leeyahay oo inta maaragtay kun ka la warwareejiyo oo inta kaamaradaha loo badiyo een kolba maaragtay basas la saaro iyagaana uga kharash yar een kaamaradana hadee intii uu noo soo gudbin lahayd unbay soo gudbinaysa hadda 10 qof haday tagto milyankii way yimaadeen baa la dhigi oo Ethiopia waxaadu waa iska caadi marka muhiimadu waxa ay tahay in wali la sugayo qurba joogti ay soo bilowdeen qayb ka mid ah een soona dhamaadeen ila hadda waa soo bilowdeen waana soo dhamaadeen qaabku wuxuu socday ilaa hadda maxaa lagu qiyaasi karaa ma si dardar aha oo waxa weeye qurba joog badan ay iimaanayaan ba mise waa si teel-teel ah oo 213 iyo 20 waxna caasay iimaanayaan een marka xaqiiqda laga hadlo horta Ethiopia wax la wada leeyahay ma aha dad baa Ethiopianimada iska leh dadna marti bay ku yihiin dadna magan bay u yihiin dadna milkiyad bay ku yihiin dadna maxaan ku leeyahay waa dadka lagu gumaysto marka dadkii iska lahaa wax uun baa ka tagay meesha yaa ku waa Axmaarada dadkii Axmaarada ahaa ee magacan lahaa iyagoo socda yay tageen sidii la filayay ama la rajaynayayse umayna tagin okay waxa loo sameeyay marka maamus iyo soo dhaweyn magaaladii Addis Ababa ahayd ee dalka Ethiopia ka dhaxaysay ee garoonkeeda Bole International Airport uu qorshuhu ahaa in maaragtay to qurba joogta ka soo degaysa qaab Ethiopianima loo soo dhaweeyo maadaama qaabka loogu wacay uu qaab Ethiopianima ahaa ma dhicin
أحمره على ماذا دي بيتلطه سوور هذا دي تدرس إيو تودرس إيو مليلخ إيو حيلة سلاسة إيو كو إنتي ديجعب إيو محنكو ده هذاي تدلاء إيو إن محنكو ديكتاتر شري يسوور هذا دي صفتين وبقرر هذا ندي إلهي الناس ودربي إلى هذين كو وي علايم بين الرمان دي كسر ويان يجو أدون أه سو هذا كره كو وي مركز سود جهي أحمره النقدين ها لو اسكوي اسكوحري موكتي شاليدي احمد ويسى بابلين هللي لو هاسو كايس مانتا دربس بسوكا عيسى او هيا صوت دوريسى انتا سوكاسو بهاي تضغف با او هيا كاسو بهاي تضغف وشاليد احمد سوسكو تي هكا سورا لكاذيا انتا سوسعي سود دريان احمد كلا سود ويسى مركو كسو دغرون كشلبو لوكا دغرانك سوركي ان مليليخ يو تودروس oo maalo tatimihiisa waxa lagu celinay gondar oo xagala ingiriiska qaatay ba leeyay oo ingiriiska caayriyay Soomaaliga ingiriiska dilay ma ingiriiska to qaado meel dhigtay ma qaadna waxa ugu falahay ha marka boqol iyo dhowr sano ka hor iyo ahayd adoo 1800 yahay diba ahayd barman ma mooj marka meel lagu yaleen meel baa lagu hayo timihiisa lagu wado ma jawaan lagu wado yaal la keenay waa la qaaday gondar yaal ku yaal lagay loo si qaaday ha xabar badan baa soo tiray marka calankii ahmaarada iyo sawirradii maxaan ku yiraahday to dambiilayaasha yaal lagu soo dhaweeyay jilbuhu u dhiganaya marka uu u rukuucaya sawirkii uu saas hadda midna uu wataa ugu oo waxa uu kala yimid waxa uu kala yimid kii lagu soo dhaweeyayna waa saas uu isku leeyahay arintii waxa ka cadawday marka qoomiyadii kale Itoobiya arinta waxa ka sii horeeyay xisad kale oo maaragtay in ila ay hadda taagan oo meel xun maraysa yaa u dhaxaysa xisada marka oromadii waxa u dhaxaysa ahmaarada si gaar ah muhiimaddu waxa weeye marka tan marka horta aan ka dhamaado in maxaa ku dhahay soo dhaweyntii dad badan oo Itoobiyaan oo kolkii hore haminayay inay ka jawaabaan baaqii raisul wasaaraha oo ay maaragtay ay yimaadaan ya markay arkeen qaabka wax u socdaan iyo sawirka maxaa ku dhahay calankii baradii saddexeed liid lahayd mara saddex liid loo airportkii la taagan yahay iyo sawirkii ninkii xamrana ama timaha loo tidcay ee oo la taagan yahay markay arkeen noor batkilka uu kansala walaaqti di suuliy ma soconay ma meel baan soconay anuu haa sawirka maray khali ugu soo dhaweyn mahay marka waa mid muujinaysa fashilka hoggaanka dalka Itoobiya soo fashilmay iyo sida qoomiyad gaar ah qoomiyadihii kale Itoobiya ay uga fadhilan tahay ee ay uga sareeyso ee mar walba iyadu ay u muujinayso dareenka nooca sareynta ku dhisan ee ay qoomiyadaha kale Itoobiyaanka ay u muujinayso ee haddana raisul wasaarihii dalku uu maaragtay to sida samcan wadaacan uu ku yahay ee aanu ka xishoonaynin umadihii kale ee aanu tix gelinaynin dareenka dadkii kale ee meesha la deganaa dadkan ee uu ku qanacsan yahay waxay ugu taliyaan isagu inuu ku socdo dadka kale Itoobiyaanka aanay ku socdaan waa masiibo mucjiso baa ka dhacday meeshii nimankii oroma aha buraashad baa biyo ugu galeen nin hayin ah marka muhiimadda waxay tahay in waxa aan inaba hala ekaatay caadi ahayn ay meesha ka jiraan arintii abi ahmed iyo u baaqay umadaha uu ugu baaqay waxa weeyaan inay dib ugu soo noqdo dalkooda asaga fashiliyay ahmaarana sabab u ah aadiye isaga yaa fashiliyay dadka magaalooyinka Addis Ababa jooga marka inta airport-ka la geeyo hal soo kaxeeyaan leey si ila moogta marka wax iska dhicinaysa wax badan ba ka suurobahay siyaad ugu basato da qasab weeyaan sababtoo ah wixii isaga fashiliyay iyo amxaaro wata ee jamacu bildiyanka Soomaaliya maan looyay waxaan arkayay dad ka deg garoonka Wilwaal oo leeyahay qurbujoog ka jawaabaysa baaqii raisul wasaaraha oo gaaray magaalada DEG-DEG haye qurbujoog noocay baad tahay deegaanka Soomaaliya yow nin Nairobi ka tagay yaa tagay baa la wiiyo xasaa waxa soo dhawaysay dawladda deegaanka Soomaalida oo warbaahintiina waxay ku sheegtay inuu yahay in maxamku leey mujaahid ka soo jawaabay baaqi raisul wasaaraha oo qofkii Nairobi ma qurbo joogba haddii ma u sheekay ma haddii qofka haddii Nairobi jooga Addis Ababa qurbo miya u tahay horta dad baa lahayd waa qurbo yaa wixii ka maqan ba deegaanka hata hadii uu joogo Hargeysa waa qurbo joog haduu shilaabo joogana waa qaran joog hore
qofka waxa weey Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida waa kala labo oo kaasa deegaanka Soomaalida Itoobiya ma aha wixii kale ee waa gooni laakiin deegaanka Soomaalidu Itoobiya ma aha waa dhul la haysto ninkii marka taga ee Addis Ababa ninkii jigjigeyntu ka taga ninkii intuu Addis Ababa kiimaa jigjigey yimaada haday Nairobi qurbo u tahay Addis Ababa noo qurbo weey marka dadkii jigjigeyntay ma kamidaan qurbo jooti lu soo dhoweynay Addis Ababa ah hadama nin balagween meeshan ma qa carurti soo fiirinay $30 mid wax heshay miya mooj in baa tagay baa leeyahay dawladduna warbaahinta ka sheegtay oo waxay tiri in jahid kamid ah dadkii qurba joogta ahaa ee baaqir wasaaraha joogay baaqir ra'iisul wasaaraha ka soo jawaabay ya marka dadka dhisayba joogana jigjiga hadagaan waxa jawaabaan baaqir ra'iisul wasaaraha say qurba joog noqdaan miswaabi yihiin hadduu yihiin bal laakiin waa qurba joog soo maaha mar hadiiba uu soo joogin jigjiga wixii deegaanka Soomaalida ilaa dadka ka baxsanay waa qurba waay marka haday Nairobi qurba tahay sababna waa qurba jigjiga taa la soo dhigay hadagaan bal leeyahay waay maxay tahay ciishada u dhaxaysa oramada iyo axmaarada oramada iyo axmaarada dhawaan een waxa la sameeyay een xogaa maartay talaabooyin wax laga qabanayo ama lagu maartay qurxinayo dareenka dadka oromada jaamacadda magaalada Addis Ababa waxa la loo bixinaya finfinne oo magaca rasmi ah ee magaalada Addis Ababa ay lahayd koor intee abasiiniyanku qabsanin markii magacaasi waa lagu dhajiyay soo waxa marka oromada wadatay oromada wadatay qiyaasta haweenayda ka ah magaalada Addis Ababa maayarka ayaa wadatay meel baaga oo waxa jiray iyadana loo bixiyay fanaankii dhintay ee Hajaalu Hundisa leeyahay meelaha loo dalxiiska meelaha goobaha yar dalxiiska ha Hajaalu Hundisa back wax noocaas ayaa loo bixiyay een adoo dhowr xabo sagaari ah iyo waxba la keenay een iyo ha haybad dowa ma magaalada dhexdeedii oo loo tagay ha en magacyadaas marka jiray axmaaradii waxaan aad furkay toorta marka magacyan bay dhibsanaysa magacyan waxa ku suura gal ma hayday way soo kaceen jaamacadda Addis Ababa ee maxamed finfinne loo bedelay board weyn baa lagu dhajiyay boardkii waxay way ruqsadeen Addis Ababa University ku dhajiyeen ayar finfinne bay diidayaan Addis Ababa ay rabaan sababtoo ah finfinne oromaale ah oromo way maaha ee Addis Ababana iyaga leh marka ki weyna ee finfinne ku qoraa waa rujiyeen banaanka la yimaadeen jirki dhaxaysay ku gubeen midki Addis Ababa oo ay ku soo qorteen oo manilix ugu sawiran yahay yaa ay ku dhigsadeen baagi Hajaalu Hundisa loogu magac daray isagana way ka tuureen oo waxa u bixiyeen African bag hata qof oromo ma soo gali karaa dhe bal iska daa magac loogu magac daray qof oromo ah oromadi ha qof oromo ah oromadi waa gadooday oromada iyagoo gadoosan waxa la yiraahdaa qurbo joogti wala soo dhaweynaya ayo yaaban oo lala diriraya magacyadoodii iyo astaamahoodii oo dhan lala dirirayo ya hadana waxa arkay axmaaradii oo wada tamililix iyo tawadaros iyo hayla silaasi waa kuwi wax laga tabanayay kuwi wax laga tabanayay waa mid walba waxbu mid waxbu caan ku ahaa mililix wuxuu caan ku ahaa oo yiri marka aragtaan nin oromo ah oo foorara waxba hayeerina markuu madaxa kor u qaasay madaxa gooya kiiwa sideedaba qof oromo ah hadii uu madaxa kor u qaado madaxa hal gooyay ninkii ribo ahaa xayla silaasena wakii ugu dambeeyay baarlamaanka Itoobiya markii shirkii wuxuu ka qayb galay Geneva Convention waxa wax laga saxiixay oo Itoobiya waxa ka saxiixday ee qodobada maaragtay ee xuquuqda insaanka ka hadlahaya iyo wax ka soo saxiixay moogtahay oo Itoobiya soo boqorkii markaa Itoobiya ayuu ka qayb galay baarlamaanka Itoobiya ee markaa jiray uu u yimid oo isaga u sheegay waxyaalihii lagu soo heshiiyay markuu u sheegay oo wuxuu tusinaya yaani dadka ee maaragtay sida adduunku uu u adkeeyay ilaalinta xuquuqda bani aadamka iyo maaragtay xuquuqaha kale ee xayawaanka yararka oo kale raas wuxuu yiri saw magdal wan jalno wa in gaalla yahumno buu waxa laga wadaa in qof bini aadana la dilo waa dambi hadduu rabo oromaba ha ahaade marka waa bahdilaad wey ha saw magdal wan jalno wa in gaalla yahumno buu waa hor gaalla bay dhihi jireen marka bini aadana la dilo waa baarlamaankiito waa wax duuban oo up to now yaala marka waxa ay ogtahay in oromo uu ka dhigayo xayawaan ha ha qof ay bini aadamka aadamaha in la dilo waa la mamnuucay hadduu rabo oromaba ha noqdo hadiyad hadiyad
kuwii noo caasahaabay sawirradoodii marka wataan dawladdu way oo ogolaatay kuwa lagu soo dhaweey calamadii iyo mariyihii ay wateen saddexda lead laha ee wataan oromana maxaa loo diiday baan ku yiri in Addis Ababa finfinni jaamacadda university in la yiraahdo in baaggi ku yaalay bartamaha Addis Ababa ee la dhisay kadib dilkii ninkii lagu magacaabo Hajalo Hundesa ee loogu magac daray Axmaaro waa diido African bag baa loo bixinayaa bay yiraahdeen ee dhibaatooy xisad baa marka ka dhalatay aroma hadda waa kacday laakiin waa ugu yaraan 500,000 oo qof oo hubaysan oo Axmaara oo 30 jirku u weyn yahay 12 jirkuna u yar yahay baa joogta magaalada Addis Ababa oo uu hubeyay ninkii ilaahdo truheen misagan miyaa la wax noocaas ah kan ayaa ha uu jooga uu hubeyay oo markaati ma doonta ah oo cad oo la wada og yahay yaa joogta gabadha meesha joogta markaa artigu waa say waxay tiri in ciidanka shacabka sameeynaa oo 200 qof intay isku kan 500 kun hubeyay oo sawagaran ugu yaraan 14,000 oo maxaa ku yiraahdaa ay to ciidanka Eritrea ah oo ugu yaraan 4,000 oo kamid ay tahay sirdoonka iyo hay'adaha security ee dabagalka Eritrea ya magaalada Addis Ababa haadir ku amaaminaysa adu 14,000 oo ciidan ah oo dalka Eritrea ka socda oo 4,000 ay hay'adaha amaanka ka socdaan ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia haadir ku ah iyaga dadka baara iyaga guriyaha baara iyaga amniga iyo security-ga lagu aaminaa oo lagu kalsoon yahay marka waxyaalo badan ba jira waatay oo ugu dambeyn jaamacu waan soo gabagabeynaynaa hadalka aan farinta ugu dambeysa Axmaaro soo laasmo aron kara marka waa gardar garbuug ma Axmaaro way guuleysatay sida maba gardar qof Axmaaro gardar ma jiraa xuquuqdi ka maqnayd bay soo dhacsadeen bisa ee ahayd in iyagu dadka leeyihiin milkiilayaal inay yihiin kuwa kalena ay maalig yihiin adoomo dawladdu inay garab ka leeyaan ma muuqato dawladdu waa iyagaba dawladdu waa iyaga ma jirto dawlad kale oo iyaga ka baxsan ma jirto cid walba iyaga leh iyaga maam iyaga dalka milkiyadii ka maqreed ee tikreegu ka faramarojiyay yaa dib ugu noqoto wax dhibo hadda kale ay la yimaadeen ma jirto annagu garab siinayna guuleystaan leena waagaak aad u maasiin jaamacadda wadayaal qodobkan intaas ayaan ku soo gabagabeynayna tan iyo kulan dambe nabadgelyo.